waxa maanta farxad noo ah inaan dhagax dhigayno wadada aadda dhinaca xeebta waqooyi ee ka bilaabata meesha ay ku dhammaato wadada ka dare, aana rajaynayno inay gaarto Marina Beach ama mataqaana Dab Marina meesha la yiraahdo oo ah state bilic leh, oo aan rajaynayno mustaqbalka inuu noqdo state la tartama state-yada adduunka kuwa ugu quruxda badan. Runtii wadadan dhismaheeda waxaa maal gelinaya dahabshiil, sidaa uu u sheegay shirkadda dahabshiil ayaa maal gelinaysa, sidaa uu u sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Taasi markaa waxayna baraysaa inaan gacan hoorsiga shisheeyaha uga maarano oo aan heli karno isxilqaamayaal muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo dalkooda horumarsanaya. Runtii muddo sanawaad ah ayaa waxaa lalahaa wax noo dhisaya hay-ad Ebel, wax noo dhisaya World Bank, wax noo dhisaya mid ka kale, ilaa hadda hal mitir oo ay dhiseen oo Muqdisho ah ma hayo hay-adaas. Marka wadankeennu waad ka soo gudbay humanitarian, wuxuu marayaa dibudhis ayuu maray. Haddii markaa hay-aduhu xaggii dibudhiska ay bilaabeen inay gacan bidixeeyaan, booskoodu waxaa galay kambaniyada dalka oo ayagu dalkan iska leh. Marka maamulka gobolka Banaadir wuxuu garab taagan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo jeestay horumarinta dalkooda. Intaan qori lahayn warqado fara badan oo qaarkood la iska dhagatiro, waxaan u soo jeesanaynaa inaan annagu jeebkeenna iyo dhulkeenna isbarno, aana dhisanno dalkeenna annagoo ka bilaabayna sida hadda maanta aad arkaysaan kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii kaabayaasha dhaqaalaha oo dhismaahu wuxuu ka dhigan yahay dhaqaalaha dalka oo dhisma. Kaabayaasha dhaqaalaha waa wadooyinka ka mid ah. Wadadan marka ay dhisanto waxaa ku soo xigi doona dhismaha weyn oo Khamiistii la dah furayay oo la yiraahdo Dahab Marina, oo si cajiib ah dhismooyin cajiib ah aan filayo in halkaas laga dhisi doono sanawaadka soo socda insha allahu tacaala. Shirkadaha Soomaaliyeed Ilaahay dhaqaalaha siiyey, gacanna dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen inaad ku gargaartaan, gacanna aad dalkiina ku dhisataan, ayaan idinka rajaynayaa, idinkana codsanaynaa, idinkuna baaqaynaa. Runtii waxaad arkaysaa ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsi xoogan iyo daaro qurux badan ku leh wadamo kale. Wadamada kale maalgashigooda waxaa uga habboon inay dalkooda ay maalgashadaan. Haddii ay leeyihiin amni xumo ayaa ka jirta. Amni xumada waxaa keenay waa duruuf waay. Qof amni xumo raba ma jiro. Qof walba inuu noolaado rabaa hadduu helayo. Haddii noloshu ciriiri noqoto ayay timaadaa badanaa qofka inuu si khaldan u fikiro. Marka waxaan halkan maantay dhagax dhignay wadadaas iyada ah, waxaana rajaynaynaa inaan uga kaaftoomi doonno in shisheeye aan soo barino oo aan dhiraakaalay wax noo dhis. Annagaa dhisanayna, waana noo bilaabatay, waana soconaysaa. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.